War qoraalaha oo ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa looga hadlay waradhowaan ahaanba guddiga laga baahinayo, kuwaasi oo ku aadanaa in isbeddel lagu sameeyo habka doorasho ee dalka ee dhammaadka sanadkani iyo bilowga sanadka xiga loo qorsheeyay in Soomaaliya ay ka dhacdo. Taasi waa ay wararku sheegayaan in ay dhici karto in dib loo dhigo doorashada sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Guddiga ayaa been abuur ku tilmaamay wararka lagu baahiyay baraha bulshada, isla markaasna ay daabaceen warbaahinta qaar. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranku waxa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaya in wararka ah in guddiga uu ku dhaqwaaqi rabo in dib doorashadu ay u dhacdo uu yahay mid been abuura oo sal iyo raad toona lahayn ayaa lagu yiri warka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka. Ma jiraan xog intaasi dheer oo ka soo baxday guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Dad badan ayaana walaac ka muujiyey in dib u dhac ay ku yimaadaan doorashooyinka qaranka ee la filayo inay dhacaan dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka xiga 2021.